Assalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Kulan wanaagsan meel walba joogtaan saaxiibayaal. Soo dhawaada waxaan idin ka codsanayna inaad muqaalkan la sii wadaagtaan asxaabtiina, aragtidiina aad ka dhiibataan, sidoo kale tan ah channelka subscribe saartaan siina share garaysaan barta Facebook-ga, iyadana like ayaan idin ka codsanayna inaad noo saartaan. Dhamaantii waxaan idin leenahay waad ku mahadsantiin la socoshadina. Waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa inta badan waxaad nooga barateen waxyaabo kala duwan oo la xiriira wararka dunida iyo waxyaabaha markaas ugu waaweyn iyo sidoo kaleeto arrimaha bulshada. Intaba waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa sheeko aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaab badan, u qosol badan, dhinaca kaleetana mucjiso ah. Waxay sheekadaasi tahay haweenayda raga laysa ee ciidamada Kamaandooska waddanka Kenya maanta lagu dalbaday in ay soo xirageliyaan ama soo qabtaan. Maxaad ka taqaanaa sheekadaas? Bal ila daawada. Inta ka horreysase muqaalka dee sii shargaraya, asxaabtana la wadaaga, like-ta iyo subscribe-tana saara, aragtidaada ku aadan sheekadana dhinaca qoraalka noogu reeb. Iyo dee kuwa Soomaali aho sidaas oo kale tuu inkaaran haddii ay jiraan. Haweeney ka mid ah ciidamada booliiska ee waddanka Kenya muddo badan ciidanka ku jirtay ayaa waxa ay samaysay tallaabooyin aad iyo aad uga yaabiyay guud ahaan dadka Kenyaanka, maadaama haweeneydani ay ahayd mid ka mid ah ciidamada waddanka Kenya ee booliiska, ayna ku jirtay mid ka mid ah xerooyinka saldhigyada booliiska ee waddanka. Ayaa haweeneydani waxay sheeko wadaag ahaayeen dhowr nin oo kala duwan, inkasta oo mid ka mid ah oo xerada ay wada joogeen ay aad isugu dhawaayeen. Haweeneydaasi maadaama ciidamada booliiska ama ballaamaha amaanka qaybahooda kala duwan inta badan ay iyagu yihiin kuwa isla jooga oo xerooyin ku jira amaba shaqo wadaaga, iyaga ayaa shukaansada. Haweeneydan waxa ay shukaansanaysay nin booliisa oo isku xira ay ahaayeen. Kadib markii ay haweeneydu ninkii muddo shukaansanaysay waxa ay ogaatay ninkaasi inuu haweeney kale la sheekaysto. Markay arrintaasi ogaatay ayay ninkii intay soo qabatay oo baas ay ku furtay oo ay dishay ninkii, ayay iskaga carartay xeradii ciidanka ee ay ku jirtay iyo shaqadii ciidanka intaba. Kadib muddo maalmo ah ayay laamaha booliiska ee waddanka Kenya ku raad joogeen haweeneydaasi sidii ay u soo qaban lahaayeen, waxaana markii u dambeysay dhacday in ay hesho nin ay horey isu shukaansan jireen oo ay gurigiisa ku noolayd, uuna ku soo dhaweeyey gurigii halkaasna uu geeyey si ay nabad ugu ahaato gurigeeda. In muddo ah markii ay halkaasi ku wada jireen oo xitaa maalmo kala duwanaa oo ciidamadu ay raadinayeen in ninkaasi nabadgeliyey aan la ogeyn, laakiin markii dambe ayay laamaha ammaanku arrintaasi yada xaqiiqsadeen. Waxaa dhacday in haweeneydani ay ninkii magangeliyada siiyey horeyna isu shukaansan jireenna ay ku ogaatay in haweeney kaleeto uu la sheekaysto. Kadibna waxay samaysay isagiina waa ay khaarijisay oo waa ay dishay goobtiina. Mar kaleeto ayay iskaga carartay oo ay baxsatay si ay nafteeda maara ugu hesho. Mar kaleeto ayaa haddana waxaa dhacday in ay kulmaan nin kaleeto oo isaga laftiisa ay arrimahaas iyada isku ogaayeen amaba ay xiriirna uu jiray, sidoo kaletana aysan iyadu laakiin wixii intaas ka dambeeyay amaba ninka labaad markay dishayba waxa ay samaysay cuqdad iyo cadaawad ay u qaaday dhammaan ragga meel walba ay joogaan, oo ay aaminsan tahay in ay yihiin khiyaanoolayaal maadaama oo arrintaas iyada ay ka dambeeyeen iyadana ay dhibka u geysteen. Waxa ay haweeneydani sheegaysaa ragga inaan gebi ahaanba laysku aamini karin, waana inaan ragga u marrunbaa arrintaasi, gabdhow ragga ma ku qabtaan idinku dhibkaas isaga. Waxa ay samaysay nin kaleeto ayay haddana sii khaarijisay, waa ayna carartay, wayna isaga baxsatay. Ninkaa dambe nin isku dayay inuu qabto amaba isku dayay ayuu ahaa inuu haweeneydan gacan ku dhigo. Waxaa kaleeto oo dhacday in haweeneydan ay samaysay in dad badan oo ka mid aha ciidamada booliiska iyo weliba qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ay isku dayeen maalmihii ugu dambeeyeyba in ay gacanta ku soo dhigaan. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee Kenya laga hadalhayay ayay ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Haweeneydani waa ay baxsatay ilaa iyo haddana meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Kadib 1 week oo ciidamada booliiska waddanka Kenya ay haweeneydan raadinayeen,
ayaa waxa ay sheegtay in ay gabi ahaanba ay sheegeen inay ku soo guul dareysteen. Waxaa lagu ogaaday marka haweenaydani inay ragga aad u naceb tahay ninkan dambe ee xiriirku ka dhexeeyay guriga ku magan geliyay maalmahana ay la joogtay ayaa waxay dul dhigtay waraaq. Waraaqdaasi oo ah waxa tiin dhammaantiin khiyaanoolayaal, laydinmana aamini karo, layskumana kiin aamini karo. Ragga dhan cadaawad ayaa naga dhaxaysa wixii hadda laga bilaabana nin meeshaan ku arko. Waan la xisaabtamayaa iyo hadalla kale oo la mid ah ayay haweenaydu qoraalkeedii ku sameysay. Waa arrin yaabkeeda leh, waa la sii fajacay oo yaab iyo amakaag iyo dhabanahays ayaa yimid maadaama haweenaydu ay cadaawadiba raggii kala dhaxayso waxa ay dilayso ama ay raadsanaysana rag keliya ay yihiin. Laamaha ammaanka ee ciidamada waddanka Kenya CID-da ciidamada loo yaqaano ama hay'adda dambibaarista waddanka Kenya oo ka mid ah hay'adaha ugu tababarka fiican markay noqoto dhinaca wax soo qabashada iyo sirdoonka waa ay guul dareysteen iyaguna oo waxba waa ay ka qaban waayeen haweenaydan gabi ahaanba inay gacanta ku soo dhigan wayna ka cudur daarteen in ay sii raadiyaan haweenaydaasi oo ay soo qabtaan amaba ay gacanta ku soo dhigaan sida ay laamaha ammaanka ay sheegayaan. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta in haweenaydani ay tahay mid ka mid a laamaha ammaanka muddo badanna ay ciidamada ammaanka ka mid ahayd. Taasi waxay ka caawisay in aynan ilaa iyo hadda sal iyo raad meel ay ku dambeysayna aan la helin ciidamaduna ay soo qaban waayeen. Ciidamada booliiska kadib markii ay guuldareysteen waxaa loo xilsaaray hadda in ay soo qabtaan ciidamada kamaandoosku. Inta aanan halka u gudbin, maalintii shalayta ahayd mar ayay sigatay waxay wadataa foonayaha ciidamada oo waxay la socotaa dhammaan xogta ciidamada booliiska muddo badan maadaama ay ku jirtayna xog iyo macluumaad ayay ka haysaa habka loo qaban karo iyo ilaaniyadaaba ahayd ciidane iyo meel kasta oo loogu iman karo. Foonayihii ciidankana waa haysataa, halkaas baa waxay wararku sheegayaan in intay dhageysato markay u malaysay in lagu soo dhow yahay inay goobta iskaga cararayso. Ilaa iyo haddana waa la raadinayaa haweenayda iyada. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta hadda inay dowladdu amar ku bixisay in laamaha ama ciidamada kamaandooska ay aadaan oo haweenaydaasi ay soo qabtaan. Hal toddobaad ayaa la siiyey, waxaana la filayaa maalmaha la soo socda in ay gacanta ku soo dhigi karaan maadaama ay ciidamo special oo tababar gaara qaba yihiin. Sidoo kaletana maadaama oo kolkii hore ay ku baxsanaysay xogta booliiska oo iyaduba wax ka haysay, hadda uusan militariga wax xoga aysan ka haynin amaba ciidamadan sistemka ay isticmaalayaan iyo qaabka ay wax ku raadinayaan iyo sirdoonkoodu uu mid gooni ah u yahay, taasi ayna ka caawinayso sida ay wararku sheegayaan in ciidamadani ay soo qabtaan haweenaydaas iyada ah ayna u soo gacan gelin doonaan laamaha cadaaladda si cadaaladda loo marsiiyo. Waxay arrintani hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada oo iyada lafteeda lagu hadalhayo in haweenaydani ay raglays tahay oo waxay u bixiyeen haweenaydii ragga layn jirtay. Dumarka ma taabato lamana hadasho, xitaa gabdhaha ay ku ogaatay raggeeda inay shukaansadaan ama nimanka ay la sheekaysanaysay ma taabanin lamana hadalayso. Waxayna hadda sheegaysaa cadaawad xoogan inay iyada iyo ragga ka dhaxayso wixii hadda ka dambeeyana ay dagaal kulisi. Laakiin ma sii socon doontaa haweenaydaasi mise laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigi doona saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda? Waa arrinta sida weyn looga wada dhursugayo, dadka kenyaankiina ay isweydiinayaan iyagana haweenaydan iyo xilliga lasoo qaban doono intaba. Bal yaabnaye idinku mana la yaabteen? Arrintanse ma tahay mid saxa? Marka aad fiirisaan gudaha ee Soomaalida laftooda, aynu fiirino habka ay gabdhuhu ama dumarku uga soo cawdaan ragga muddooyinkan dambe, gabdhaha laftoodu iyaguna ma sameeyaan inay isku wadaan rag fara badan, dumarkuse ma jirtaa inay raggu sameeyaan? Arrinta ay gabadhaasi kaga cabanaysa nimankaasi ee ay u leynayso ee ah been bay ii sheegeen. Iyadu waxay leedahay nin kasta oo been ii sheega, noloshaydana been iga sheega, xiriiru ilalahaana ka been sheega, waan khaarijinayaa. Raggaasna sababtaas ayay hadda u dhinteen. Kuwii horeeto iyo kuwa ay kala tageen iyo cid kasta waxaa laga cabsi qabaa in ay maadaama ay ogtahay inayna marna badbaadaynin
ay dad badan galaafato oo xiriir uu ka dhaxan jiray waa cabsida la qabo. Bal arrintan sidaad u aragtaan barta hoose noogu soo jawaaba. Yaab.